magaalada dusheeda maanta dhib ah ka dhacday aad baan uga xunnahay dhibta. Ilaahay haduu ku roon yahay. Marka hore waxaan leenahay ehelkii iyo tolkii ku dhintay naxariistan Allah siiyo. Marka kalena insha Allahu tacaala maamulka iyo haddii eebba idmo khasaaraha weyn ee magaalada dusheeda ka dhacay iyo ismaqal la'aanta loo tegey ay qabsoomi waayeen dhalinyarada. Insha Allahu tacaala waa laga wada hadli doonaa, tolweynaha ka wada hadli doona wixii khasaare dhacay iyo wixii dhibaato ah. Isku dulkii magaalada dusheeda ahayd tolkay u qabsoomi waayeen. Insha Allahu tacaala waa arrin tol u taalla oo insha Allahu tacaala laga wada hadli doono, hase yeeshee intii naga dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Ilaahay saasaynu weydiinaynaa. Waxa magaalada ka dhacay shaqaaqo iyo isku dhac ciidan oo dhimashada dhaawac sababay. Waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo shaqaaqadaas intii ku dhimatay, intii ku dhaawacantayna. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay u boogadhayo. Ilaahay subxaanahu wa ta'ala ducadaha inoo aqbalo. Ducada aynu Ilaahay barinay waxaan rabaa inaan raacsiino. Shaqaaqadan waxaa sababay gaari la isku qabsaday oo ahaa gawaaridii lagala wareegay maleeshiyaadkii Muuse Biixi. Waxaan rabaa inaan la wadaago bulshada SSC oo dhan. Maanta wixii ka dambeeya gaadiid noocaas ah oo lagu garnaqsan doono ama lagu wada hadli doono ama qolo sheegan doonta ma jiro. Haddii Ilaahay ka dhigo, wixii gaadiida ee dagaalada lagu soo qabto horena waa u sheegnay, haddana waa taakiidinaynaa gaadiidkaas wuxuu noqonayaa gaadiid maamul buu noqonayaa, gaadiid dowladeed buu noqonayaa. Caaqilka garniqi kara, caaqilka garniqi doona iyo isim loo goyn doonaa ma jiro haddii Ilaahay ka dhigo. Gawaaridaasi maanta ka dambeeya wixii gacanta soo gala ciidamada xaqudirirka ah waxay noqonayaan gaadiid iyo hub maamul bay noqonayaan, hub iyo gaadiid maamul bay noqonayaan. Qodobkaas isimaduna goobjoog bay ka ahaanayaan, shacabkuna markhaati bay ka ahaanayaan. Saasaana loo fulin doonaa. Waxaa intaa raacda shaqaaqadan isku dhaca kan waxaa sababay saraakiil ka soo shaqeeyay in sidan wax u dhacaan. Shaqaaqadaas insha Allahu tacaala saraakiisha ka dambeysay waa lagula xisaabtami doonaa, mas-uuliyadeedana way qaadi doonaan haddii Ilaahay ka dhigo.